iyadoo guud ahaanba maanta gobollada iyo degmooyinka dalka looga dareeray doorashada madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa subaxnimadii hore saakaba lagu waabariistay dadweynaha reerood weyn oo safaf dhaadheer u galay goobihii ay yaaleen sanaaduqda codbixinta si ay u dhiibtaan codkooda, waxaana heegan ku ahaa goobihii codka laga dhiibanayay ciidamada qaranka iyo kuwa booliska oo sugaya nabadgelyada, sidoo kalena waxaa iyaguna kormeerayay goobahaasi mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, komishinka doorashooyinka, iyo weliba maamulka gobolka iyo ka degmada. Qaar ka mid ah dadkii codbixiyaasha ahaa oo cabiraya raygooda ayaa waxay yidhaahdeen: waxaan galay goobta eeda saaka 6 subaxnimo 8:00 oo 10 mirir lanaa soo odayay si nabadgelyo ay ku socotaa, si habsami ah ay u socotaa. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, khayr baan rajaynayaa in gurina Ilaahay nagu dhameeyo. Saaka waxaan soo odayay si xor iyo xalaal aan u soo odayay. Musharrixi aan islahaan u gartay inuu dalka hoggaamin karayo ayaan codkaygii soo siiyay. Waxaan tegay saaka markii salaad wax laga soo baxay, waxaan ahaa diyaar. Imika saacad tahay 9:00 ku dhawaad meelahana waan soo odayay. Si nabadgelyo baan uga socotaa ood weyne. Waxaan ka soo codeeyay maanta goobta ah sida aan galay 8:00 subaxnimo 7:00 galay 8:00 ka soo baxay. Maasha Allah, si fiican ayay socotaa. Khayr baan ku rajaynayaa. Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Daadmareed ayaa sheegaya inay si habsami ah u socoto doorashada madaxtooyada ay shacabku ku dooranayaan hoggaanka 5 sano ee soo socda. Sabaad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.